بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوتي في العقيدة، waxaan isku dayayaa inaan sharxi karo ama wax ka idhaahdo mawduuca ku saabsan alfaaxisha waa eray xumo oo dhankooda, laakiin aad moodo qur-aanku inuu si gaara ugu sii calaamadiyey xumaha qayb kaloo kasii mid ah oo ah waxa zinada loo yaqaano. allana subxaana watacaala uu qur-aanka ku leeyay walaa taqrabu zina inahu kana faaxishatan wasaaa sabiila. ilaahay wuxuu leeyahay zinaha samaynina lama odhan, waxa la yidhi ha u dhawaanina. zinadu diinta islaamiga waa wax aada ugu foolxo, dhaqamada bini aadamka waa wax aada ugu liita, waa astaan lagu garto ummadaha sii socda. ma aha markaan leeyahay waa astaan lagu garto ummadaha sii socda aragti islaamku uu qabo oo qura, waa aragti runtii dunida maanta dhammaanteed taalla. kastoo laga yaabo in dad badan isweydiiyaan oo haddaan sawtan aada ugu badan wax ka qabad baa loo garan waayo. yani mabda islaamiga mabaadi'da aan ahayn wax ka qabad ayay u garan waaye. saasi daraaddeed bay waxay ku dhawaaqayaan saaxiib qura yeela ama gabadhu saaxiib qura ha yeelata ama tan ha yeelata, laakiin iyo qofku taltallaabin. saa daraaddeed baa qaarkood qawaaniintoodii waxay ku dareen in la mamnuuco in rag ama dumar la gado oo ay yani galmada rag iyo dumarka ka dhexlay inay wax lacag lagu kala gadan kara inay noqoto. dalal gaaleed oo caan aynu naqaano, xataa kiina gumaysan jiray ingiriisku uu kamid yahay, ama dalal badan oo reer galbeed kamid ay kamid yihiin. caalamulislaamina waxaad moodaa dacaarada ama xumaha caynkaasiyo in la gado qaanuunka ka yaala marka laisku wada daro. kuwii faransiiska iyo talyaanigu gumaysan jireenna waa fasax, kuwii ingiriiska iyo noocyaadka kala gumaysan jireenna waa mamnuuc. si kasta ha noqoto, ilaahay subxaana watacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamay inuu sheegay inay faaxishay, dabeetana ha samaynina baa ilaahay yidhi subxaana watacaala, bal ha u dhawaanina. shayga xumihiisa waxaad ka garan kartaa cuquubada alla saaray subxaana watacaala inta laagtay. qof bini aadam oo laydhaha dhagax lagu dilo wax ka fool xumi ma jiro. yani waxaynu naqaanaa qofka zaaniga muxsinka ah, shareecada islaamiga waxay qabtaa haddii lagu cadeeyo in dhagax lagu dilo, ka dhalinyarada in la karbaasho. labaduba waa shay zajriga ama in qofka laga hiifo waxan oo laga reebo waxa u dheer inay yihiin qofka oo la liidayo, ama camaliyadan oo camaliyad aada u foolxo. waayo bini aadamka jiritaankiisa wuxuu ku salaysan yahay ama taranta bini aadamku waxay ku salaysan tahay guri la dhiso. zinadu se waa mutca, waa raaxo la raadinayo oo aan la rabin in mas-uuliyadeeda la qaado. yani islaamku wuxuu ogolyo keliya inay dadku guri sameeyaan oo gurigaasi mas-uuliyadiisa ay qaadaan oo dhashiisa ay tarbiyeeyaan oo iyagu ay kaga koobnaadaan xumaha dhammaantood. zinaduna waa intaaba cagsigeeda. zinadu mujtamacay ku badato guurkaa yaraada, inta isguursataana wuu dada. walidalik baa maanta galbeedka waxa u caana, wadamo badan oo galbeed kamida waxay idhahdaan furitaanku waa 50%. yani laba guro kastoo la dhisa mid baa duba. waxay idhahdaan khiyaanada rag iyo dumarka udhaxaysa wadanada qaarkood waa 80%. taasi waxay sababtay bay leeyiin inaanay suurtagal ahayn in reeraba jiraan, in wadan dhani bilaa reero uu noqdo. waxay sababtay in wadan dhan la yidhaahdo qof askari loo qoraa la waayo. dabeeta ay sababtay in la yidhaahdo hoos ha loo dhigo waxyaabihii askarta lagu qaadan jiray. markii la waayey yani qadiyada tan cid ka soo bixi karta ayaa waxay noqotay war waxaynu haysano aan wax ka qaadane wixii inoo ahaa xadka ugu hooseeya ee qofka caafimaadkiisa lagu qiyaasi jiray horta looga noqdo. waxaa la yaqaanaa inay zinada iyo faafista xanuunku nooc kastaba xanuunada faafa inay wada socdaan. saa daraadeed ba waxa la yidhaha markastoo zinada ay sii badataba dunida xanuunada kusii bata, iyadoo oo maanta dunida la ogyahay in technology badan iyo medicine badan iyo dawooyin tiro badan la helay. wixiiba dawo la helay waxaa laga sii dhaxlay inuu xumaha kani sii bato ama si xanuunadu inay sii bataan, bale kuwuu nabigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam inay soo baxaan. uu ku tilmaamayay inaanay ummadi ku dhicin
zinadatan oo aanay ku faafin ilaa iyo ilaahay wuxuu ku itixaama xanuunaan kuwoodii hore aqoonin. xanuunada zinada laga qaado qura waxaad moodaa dowr kastoo bini aadamku uu mid wax yar ka fartaba mid cusub inaan la keeno oo kii hore kasii gedisan ama kasii faafin. waxay nagaga filan zino sida alla uu fogeeyey. ilaahay wuxuu leeyahay azani laa yankixu ila zaniya aw mushrika wazaniyatu laa yankixuha ila zanin aw mushrik waxurima dalika cala lmu'miniin. waxaa la israaciyey gaalka iyo zaniga. markaasaa la yidhi ninka zinaysta ma guursado gaalad iyo zaniyad mooyaane. gabadha zinaysataana ma guursata baa la yidhi zaniyad zani nina ah iyo gaal mooyaane. waxaad moodaa in lagu walaalaynayo nafka sida ka muuqata labada tan. waxayna kaga filan xumaheeda zino saaxumo uu alle subxaanahu watacaala ugu tilmaamay inuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam laa yazni zani xiina yazni wahuwa mu'min. ma zinaysta ka zinaysanaya waktiga uu zinada ku dhacaya isagoo mu'mina. waxayna kaga filan inaynu garanno inay ka mid tahay macaasida ugu waaweyn ama kabaa'irta la yidhaahdo inay ku jirto. bal inuu ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa ku tilmaamayo qofku zinada uu ka dhowrsaday inay cibaadaadka ugu waaweyn ka mid tahay ee ilaahay ambiyo ku ammaanay ee dumar ku ammaanay. yani waa labada shay si ay u kala fogyihiin. qofka zinada ku dhacaya qof ka dhowrsada kii zaaniga ahaa marka wuxun alla ku sheegay ka dhowrsadayna ilaahay wuxuu tilmaamaya inay tahay cibaado aad u dheer. walidalik baa ilaahay subxaanahu watacaala nebi yuusuf wuxuu ku ammaanaya inuu leeyahy rabbi sijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh. waxaa la kala dooransiinaya xabsiyo zino. dabeetana wuxuu leeyahay ilaahayow xabsigaa dhaama waxaan laygu yeedhaya. zinadii wuxuu ka doorbiday xabsi. ilaahayna subxaanahu watacaala markaasu wuxuu leeyahy wakadalika makanna liyusufa fi lardi yatabawa'u minha xaytu yashaa nusiibu biraxmatina man nashaau walaa nudiicu ajra almuxsiniin baa laleeyahy subxaanahu watacaala. waxaynu garan karnaa ilaahay subxaanahu watacaala gabadhuu qur-aanka ku ammaanay. gabadha waxa ilaahay tilmaamay inay karaamo lahayd. waxa la tilmaamay iyadoo masaajidka iska fadhida ama meesha lagu cibaadaystay iyadoo iska joogta inay raashin heli jirtay. gabadha karaamaadka tirada bani uu ka dhacay oo ah gabadh iyadaa shaqo tegin raashinkeedu diyaar ahaa jira waa maryama. ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku sifaynaya wamaryama bnata cimraan alatii axsanat farjaha. ammaan waxaa alla uga dhigay inay dhowrsanaatay. waxay nagaga filan zinadoo laga dhowrsada yani khayrka ay leedahay ama ammaan waxa ugu filan inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo 7 maalinta qiyaamaha ilaahay uu hoostiisa geeyo ee xagka hela inuu ka mid ahaa imaamka caadilka ah, ninka dhalinyarada ee cibaado ku kobca, iyo rajul qalbigiisu uu masaajidka ku xiran yahay. 2 qof oo ilaahay dartiisu jeclaaday. wuxuu nabigu ku tadabeeyey calayhi salaatu wasalaam ama kuwaasi ka mid ahaa warajulun talabathu imra'atun datu mansab wajamaal faqaala inii akhaafu allaha. nin ay gabadh qurux leh iyo mansabba reer ka dhalatay ama wax lagu maamuuso gabadh wadata quruxna wadata intay u yeedhay ku yidhi ilaahay baan ka cabsanaya. yani qofka zino inta loogu yeedhay yidhi war ilaahay baan ka baqaya anigu subxaana watacaala ayaa waxaa laynoo tilmaamaya qiyaamaha marka cadceedu soo dhawaatay dadku naftu haysato kuwa harka helaya inuu ka mid yahay. bale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu tilmaamaya balaayooyinka dunida waxyaabaha ilaahay lagu weydiisto inuu kaaga kor yeelo inay ka mid tahay dhowrsoonidu qofka muslimkii zine ka dhowrsoono. walidalik baa 3 nina godka ku dumay ee dhagaxoo albaabka ka fuulay ee iska qaadi kari waayey. midba waxbuu ku beriyey alle subxaana watacaala. mid waalidka oo u samafalaba alle ku beriyey dabeetana ilaahay baa inka fujiyey. midna oo kaynu u soconaa wuxuu alle ku beriyey subxaana watacaala inay jirtay gabadhin adeertiya oo qurux badnayd oo in badan raadiceeyey oo diiday oo dabeetana ilaahay berigii dambe abaar riday oo gabadhii iyo beerkoodii abaar ku dhacday
oo iyadu wax weydiisanaysa ay u timi oo yidhi haddii aada sukay dhiibto un baan adduunku siinaya oo siiyey 120 diinaar oo dahab. 120 diinaar oo dahab waa in ka badan nus kiilo dahab oo 510 garam oo dahab ayuu siiyey. dabeetana gabadhii markuu isiri u tag ayay aabkiisa waxay tidhi war waxaan alla kuu banayn ha samaynin. kadib ayuu ilaahay xasuustay. marka ilaahay xasuusto iskaga tegay iyadii iyo dahabkeedii. ilaahay subxaana watacaala wuxuu ku baryay ilaahu godkaan ugu dumay dhagaxu la saaran yahay adiga dartaa baan uga tegay zinadaas ilaahu dhagaxaa nagaga fay. ilaahay baa kaga fayday subxaana watacaala. yani waa balaayooyinku markay dhacaan waxyaabaha alla lagu baryo waxaa kamid ah inuu qofka muuminkii zino uu ka waabsaday. waxaan leenahay zinadu waa waxa aada foolxun. foolxumaanteedu waxay gaarsiisatay xaduu nabigu calayhi salaatu wasalaam mubaayacada ama ballanka markuu qaadayo saxaabada gaar ahaan dumarka ay baycadooda kamid ahay. waxa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay cidda ka ii ballan qaata inuu ilaalinayo afkiisa iyo farjigiisa anna waxaan u ballan qaadayaa buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam inuu janno helayo. zinadu waa wax aada u liita oo nolosha dhammaanteed ku liita. walidalik fa iyadoo quri xad ma laha ee agmarmarkeeda xataa xad leh. waxa uu qur-aanku tilmaamayaa xad alqaadif alqadfu bilfaaxisha qofka qof zina ku ceebeeye markhaati u waaya xataa in kaa la dhangadaynayo kaa laftiisu inuu kamid yahay kuwa yowga la dhangadaynayo. maadaama zinadu ay saasi fool xun tahay waanay nolosha marnaba ku hagaagsanayn oo caafimaadka bini aadamka ay wax badan yeesho oo amraad iyo xanuunada faafa iyadoo ay sababta koowaad ay ku faafaan kamid tahay oo ciqaabta alle waxay kusoo degto ay kamid tahay oo ay kamid tahay waxyaabaha reer magaalnimada dhammaanteed gurta ka gooya. ummadi ma jirta ba la yidhahda xadaaradihii burburay ilaa iyo waxay caan ku ahayd markay sii dumayso waxa lagu yaqaanay wuxuu ahaa in dumarku fasahaadaan oo riwaayaadka iyo qaawanida iyo qurunkaasi u bato. waxay astaan muuqata u ahaan jirtay taariikhda bini aadamka dhammaanteed waxa la hayay daraasaadka lagu sameeyey inay ummadaasi ummad gebi kasii dhacaysa oo sii dumaysa ay tahay. idan waa astaamaha lagu garto. waayo astaamaha lagu garto bini aadamku inuu dumayo waxaa kamid ah inuu guri dhisnaan kari waayo. waayo haddaan guri jirin ummadi ma jirto. ummaddu waa gurya isu tegay. guryuhu hadday dumistoodu badato maxayd waxa weyaan ummadu ma jirto. hadday zina badatana waxa weyaan macnuhu guri ma jiro. hadii zinadu badato rag iyo dumarkuba zinadooda ay bataan is-aaminkuna wuu dhimanaya in guri dhisnaadaana ma dhacayso. walidalik ayaa ilaahay subxaana watacaala wuxuu ina faray inaynan zinada u dhawaanin. inaynan u dhawaanin macnaheedu maxay tahay? waxay tahay dhowr shay buu islaamku diiday wax quluubta dadka ku saabsan oo waxa koowaade qofka bini aadamka hogaamiye ah oo ah iimaanka iyo islaamnimadu qofku haysto oo alla kacabsi u raaco oo qofka mu'minkii dareemo in ilaahay ka koreeyo wax kasta uu samaynayaan in alla arkayo subxaana watacaala ilaahayna cid ka qiiro badan aanay jirin. waa ku xadiidkii bukhaari nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam ya ummata muxamed ya ummata muxamed ma axad agyaru min allahi an yaraa cabda aw amatahu tazin ya ummata muxamed law taclamuuna ma aclam laضaxiktum qaliila wala bakaytum kaiira. idan qofka mu'minka ahi inuu dhowrsanaado oo iimaanku uu dhowro. waxa kaloo islaamku uu jideeyey islaaxulbaatilka in la sameeyo iyo in qawaaniin cuquubaha loo dejiyo iyo tadaabiir wiqaaya ama kahortag preventions waxyaaba lagu joojiyo oo kale inay jiraan. zina istaagi maysa inaynu 3 samayno mooyaane daynu rabno inaynu zina joojino laakiin aynan rabin inaynu raacno qawaaciddu islaamku u dhigay si zinada loo yareeyo ama loo joojiyo ma joogsamayso. bale gaalo masalan westranku markuu zina u taag waayey ee waxay yidhahdeen war balaan sii dayni hala fasaxo. haddii la fasaxo bay yidhahdeen wax dadku markuu ka dargesanka ka keeno waxa laga yaaba in la iska daayo. qaanuunyahankoodu wuxuu qaatay tafsiirka odhanaya 2 qof oo baaliqa oo qaangaadi hadday isu tagaan inaan waxba laga qorin ay saas iska ahaato. laakiin zinaysa laga dargay lama fadhiisane xuma dhammaanteed bay usii tallaabeen
waxaa soo baxay ragga kora, waxaa soo baxay zinadii markay dhammaatay iyada la dhameeyey inay carruurtii baxsan weydo. wadano dhan baa maanta jira oo aan ilmaha lagu aaminin in xabaanad la geeya, meesha yar carruurta lagu xayaarsiiyo. ilmaha hadaad geyso waa khatar wuxuu yahay la koro oo macalinku faro weliba. yani wax laga dargey markaa ma jirte waa lasii dawaqayo. haatan bay leeyihin maxaynu samaynaa marka? idan xumuhu ma laha meel uu isku taago haddii aan marka hore waxa joojinaya la samaynin. waxa joojinaya wuxuu yahay islaamka. zinada qaanuuniga ee qaanuunku uu xukumo iyo zinada akhlaaqiga ee akhlaaqda ku foosha xunle waa kala nooc. zinada qaanuuniga ahi iyada xuduud gaara bay leedaho marka ficlada nooca u dhacday intaasoo markhaati la helo ama uu qofku isagoo qiraala u yimaadunba xuduudda lagu ogaa. laakiin ka kale oo ah wax allaaliya wixii keenaya in waxaasi lagu dhaco ayuu nabigu rabay calayhi salaatu wasalaam marka koowaad. walidalika wa xadiidkii bukhaari nabigu wuxuu ku tilmaamaya indhuhu inay zinaystaan, zinadoodu waa daymada buu nabigu yidhi. gacmuhu way zinaystaan, wa zinahuma albatsh, waa qabashada iyo taataabashada. adimadu way zinaystaan oo waa socodkanu qofku dhanka xumaha uu sii socdo. waxaa zinaysta buu nabigu ku tilmaamaya carabkaa zinaysta oo wahaataa wahan qaloocan iyo wadan qariban. qalbigaa zinaysta buu nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam oo waxa kan doona. dabeetana aakhirka ayaa farjigu ama u rumeeya ama beeniya. idan zina hadii la rabo in la joojiyo waa in la joojiya muqadamaadkeeda, waxyaaba ay ka bilaabato. waxyaaba ay ka bilaabato waxaa kamid a daymada, in raggu dumarka daadaawada ama dumarku ragga ay daadaawadaan. dadka xumaha ka shaqeeya, gaar ahaan markaan galbeedka idiin tilmaamo, dadkooda xumaha ka shaqeeya waxay ogaadeen ishu inay warar khatara tahay. saasi daraaddeed waxay garteen meelahay lacagta ugu badan ka samayn karaan inay tahayba dadku mar haddaan caqiida xidhaynin in xuma la daawadsiiyo. walidalik ba waxay sameeyeen aflaam xumaha laga daawado, tv-yo xumaha laga daawado, jaraaid playboy iyo wax la nooca la yidhaahdo xumaha laga daawado. wuxoo dhan waxay isugu geyn waayo waxay ogyihiin qofku hadduu isha waxa ku badiyo inuu wada uu qaadayo ay tahay. ilahina subxaana watacaala wuxuu ina leeyahy qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. dadka mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa baa la leeyahy subxaana watacaala hoos ha u rogaan indhahooda. ishu waa khatar hadaad la raacraacdo. walidalik ayaa nebi yuusuf gabadhii boqorku qabay markay hunguraysay ee uu diiday ee dumarkii kale ceebeeyana yidhahdeen inan yaroo adoona bay raadacaysatay. waxay yidhaahdeen waa tii casuubada u samaysay yuusufna meesha soo taagtay. markay arkeenna ilahay wuxuu leeyahay akbarna waqatacna aydiyahun, waa weynaysteen oo gacmahay iskoogooyeen baa la leeyahy ilaa ay ka yidhahdeen waqulna xaasha lilahi ma hada bashara in hada ila malakun kariim. idan ishu waa khatar. nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixu muslim warinayay jariir ibnu cabdillahi albajali wuxuu nabigu u tilmaamay in waxaan weydiiyey buu yihi daymada koowaad ama daymada qofka ishuu kaaga dhacdo. dabeetana wuxuu igu yidhi buu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam midda baa ka dabageyni ama mar labaad ha eegi si ay u yaraato. wuxuu nabigu yihi war waxaan idin faraya wadooyinka ha fadhiisanina, wada hadaad fadhiisatun dee dadkaa daadaawa. waxay yidhahdeen ilahay rasuulkiisiiyo meelahaasi waa majaalisteediiba waa meelahaanu kuba shiro isugu nimaadno. wuxuu ku yidhi hadday diideen inaad kaa daysaan wadada xaqeeda siiya. waa maxay bay ku yidhahdeen xaqu iyo xaqa koowaad waxa weeyaan buu nabigu yihi ishiina aad dhowrtaan iyo midtoo aad dadka ka daysaan, salaantoo aad radidaan, xumahoo aad dadka ka reebtaan, samahoo aad fartaan. waxaan leenahay ishu waa sahm aada u khatara. haddii la rabo in zina la joojiyo meesha koowaad ay ka bilaabantaa waxa weeyaan in daymada la yareeyo. haddii la rabo zina in la joojiyo meesha labaad ay ka bilaabantaa waxa weeyaan in spouska la joojiyo, gaar ahaan dumarka. haweenta wax kastoo kamidi ragga wuu soo jiitaa. haweenayduna way qurux jecesha. waman yunashau fi lxilya wahuwa fi lkhisaami gayru mubiin ba ilahay ley. laakiin waxa haboon in gabadha muslimadii ay sasturto
oo aanay isu soo bandhigin sidii dadka gaaladu ay isu bandhigaan. ilahay baa wuxuu qur-aanku leeyay walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati اlula. waa calaamaadka astaanta afartee lagu garto ummadda gaalowday ayuu ka mid yahay. reer galbeed waxay kala ogaadeen ama dadka xumaan ka shaqeeya waxay kala ogaadeen in maadaama modelku dad engineersnimo la yidhahda ka fakero reer galbeedka nimanka ugu lacagta badan le kamida oo ah dabadbaarka ugu qurux badantu si loo qaawiya. mid garabka la jaro, mid dabada la jaro, mid adinka la jaro, mid kubka la jaro, maraba meelba la jara. waayo waxa la eegaya un gabadhaasi meesha ay qurux badantay. gabadh kasta si ay usoo bandhigi karto inta quruxdeedu markaasi ay sheegayso. waxay u sameeyeen sneaking iyo waxaan la ismarmariyo inta ugu badan la jirka biniaadamka waxba yeeshaan. laakiin waxaa looga jeedaa qofka aad maraya in ishiisu markiiba ay qabatay usoo jeesto. dabeetana mid lagu caseeyo, mid lagu madoobeeyo, mid lagu griniyo, mid sidoo kale loogu bedelo, mid dheeha lagu qaado. wuxoo dhamina waa wada qoysi. cosmeticsku inta ugu badana waa qoysi. laakiin qoysin kasta ahaatee waxaa looga jeedaa in dadkan lagu soo bandhigo waxyaabaha kale oo loo baahan yahay in laga tago. waxaa kamid ah fitnat lisaan. rag iyo dumar inaanay sheeka wadaag badan yeelan ama farsamada soomaalidu haasaa waxa ku tilmaamtee tirada badan le waa mamnuuc. bale waxaa mamnuuca hadalada qaarkood. ilaahi subxaana watacaala wuxuu ku tilmaamaya in ittaqaytunna falaa takhdacna bilqawl fayatmaca aladi fii qalbihi marad. haweenkii nabiga isagoo alle la hadlaya subxaana watacaala ayaa ilahay leeyahay hadalka ha jajabinina. waa dumarkii daahirkii nabi maxamed qabay calayhi salaatu wasalaam ayaa alla leeyahay hadalka ha jajabinina yaan kuwa qalbiga ka buka idin soo dooranin. gabadhu waxaa haboon inaanay si micmiica u hadlay. waxay yidhaahdaan axad alculamaa almucaasiriin baa wuxuu yidhahdaa luqat liqtisaad in lagu wada hadlaa fiican. laba qof markay wax kalaysanayso iga gad iyo kaa gadimayo imisaad iga timsaa wax iga gad waa hadal aqal qalooc ku jiro iska taagtaagin. laakiin kow iyo inaad erto xun iyo inaad simxaad sheegtaydo hadday badato inkaar baa soo taala. yani waa falaa takdacna bilqawli fayatmaca aladi fii qalbihi marad. waxaa haboon maadaama la og yahay hadalkaa jiljilecsan iyo waxa la noociinayiin wax qalbiga bini aadamka raad badan ku yeela ayaa waxa ka shaqeeya ummad dhan oo dadka fasaadisa. waa dadka wax qora iyo dadka fanaaniinta la idhaahdo heesa iyo waxa kanoo dhami. intooda khayrkale mooyaane inta xume waxay ka shaqeeyaan. nin baa naag jeclaaday, naag baa caynka nin ku tiri, nin baa cayn. warkuuba waa intaa. naag baa la jeclaadiyo nin baa la jeclaaday. buugta iyo noofaladan iyo waxa la akriyo waxaanoo dhame luqatul gharaami heblaaya halkan soo martay iyo maxaasay ku tiri intaasaa ku qoran. waayo waxaa la og yahay qofka bini aadamki beel uu jilecsay inay kamid tahay. saasi daraadeed waa keenanaysa meel lacagi ka samaysmayso. idan ilayna qur-aanka wuxuu ku leeyahy in aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakira. kuwa rababa alla leeyahy subxaana watacaala in xumuhu ku faafo dadka mu'miniinta ah waxay leeyihiin cadaab kulul adduun iyo aakhiraba baa ilahay leeyahy. ilahay baa ugu ballan qaaday inay cadaab kulul adduun iyo aakhiraba leeyihin. waxaa haboon markaa haddaynu rabno in zina laga tago in waxaasoo dhan la joojiyo. in la joojiyo xaqa fitnatu sawt maaha fitnatu lisaan. sanqada in gabadhu joojiso. sanqada waxyaabaha ragga lagu soo jeediyey kamid. gabadhu wax kasta ay samaysa ninka wuu soo jeedisaa. ولذلك أي إلى يحلي ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن. هواك يعلمك كنت من بين أيد جاء اللورغانين يعني يعلم كنت من سيدة كان هو موجن وحيا وخلقالك أيوه ذات يوحي بكمدة وانت ويقول حدا شري. فالبلبات كتاس بيو قادين قفك بن آدم كا أما دارعان هوانك سنقلوا زينة وحبا kafta haweenkao dhan waa qaraafa xagga hoose waxay ku leedahay quraarada yar ama wax yaro sanqara. innaga dhul ciidaynu maraa laakiin galbeedka markaad joogto nin hadduu ku ag marayo weligiis sanqari maayo maqli maysa. haween hadday 2 kilomitr ku marayso qorqorabteedaad maqlaysaa. waa sanqar loogu talagalay in lagu idhaahdo haanada halkan haween baa maraysa ee daymo. walidalik baa kaf kasta ama ha gaabnaato ha dheeraato waxay doonta ha noqoto kafta dumarka ee galbeed lagu qaato sanqar bay leedahay. kama rabo laakiin sanqadha male. waxay garteen gabadha socodkeeda iyo jabiskeeda inuu wax badan soo rogayo. markaasuu sameeye kabaha dhaadheer. kabaha dhaadheer mataqaana macna ku jira wixii qofku kab gaaban markuu qaato cagtoo dhan bu dhulka la hela. faraha ilaa cirtaasku mar dhulka taga dabeetana qofku baalansi buu noqda. yani jidhkiisu isu dheelitirma
ma leexleexo laakiin qofka kab kala dheer haddaad u geliso waxa ka lumaya baalaankii ilaahay ugu talagalay dabeetana wuu leexleexaya leexleeca loo dawlay haweeneydu markay meesha maraysa inay yaro leexleexo waayo leexleexeedaa la rabaa inuu wax soo jeediyo kabtan dheer falsafad kama ka dhamaysa ma jirto waa dad raba in wax la fitneeyo idan waxay leenahay waxa loo baahanya fitnatu sawt dhammaanteed in la joojiyo oo haweenku iska daayaan qurqurufta iyo kuwa dhaadheer iyo kuwa kala khawaarsanayo o dhan waxaa loo baahan yahay caafimaadkana waa u diray waxaa loo baahan yahay in la joojiyo fitnatu tiib hududgoonka iyo waxaan la ismarmariya waa waraaqo la isu dira iyaguna day gabadhta soo calacadar soo marto gooaadka leeday garin maysa waayo tankaaduba kuwa xaqan uriyo waa qaymoonaysa walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya xataa hadday masaajid ku socoto inaanay isu soo marin maaha tu suuqa ku socotay ta cibaado tegaysa ee masaajidka ku socotay isla salaadu jamac soo tuko ayuu nabigu wuxuu ku yihi gabadhii isa soo cadrisaan masaajidka nagayma gabadhii isa soo marisa ee cadaray masaajidka haymanin baa la yidhi waxaynu u badanay haddaynu qabno inaynu xumaha joojino inaynu joojino dharka qaaqaawan dhammaantii nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayay haween inay jiraan laba kooxood buu nabigu yihi baanan anigu arag waktigiisii oo ahlunaarka kamid a laba kooxood oo ahlunaarka kamid a anigu weli maan arag buu yihi kooxi waa koox budhadh iyo dangada sidatoo dadka laysa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam kooxna buu nabigu leeyahay waa haween waxna huwan qaawanna iyagu weecsan dadkana weeciya wuxuu nabigu ku sifaynaya inay waxna sitaan waxna aanay sidan ama maradu maro yaro gaaban ha noqoto intii la yidhi asturaan asturaynin ama maro yaro khafiifa ha noqoto wixii ka hooseeyay ay ka muuqanayaan ama noocay doonaysaba ha u noqotay maro dhanna ka go-an dhanna ka xaydan ha ahaato waa maro aan wax asturaynin qofkuna wuxuu sidan sameeyaa markuu xayo waayo idaa lam tastaxyi fasnac maa shit ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya waxaynu u baahanay islaamku wuxuu noo dejiyey yani hugu saddex shay buu bini aadamku dharka u qaataa wuxuu u qaataa inuu isku qurxiyo laakiin laba shay oo kasii muhiimsan baa jira wuxuu u qaataa inuu cawradiisa ku asturo oo shay koowaada wuxuu kaloo u qaataa caadiyaat ilxayaa inuu iskaga celiyo awadan qabuuga dhaxanta waxyaabaha kale inuu iskaga celiyo labada kale muhima saasi daraadeed qofku waa inuu in badan ka fakaraa wixii waliyadribna bikhumurihina calaa juubihina markaasaa ilahay u tilmaamaya subxaana watacaala haweenka muslimaadka waxa islaamku uu dejiyey si aanay zinada kale u badanin tadaabiir kaloo kasii horeysa oo ah rag iyo haweenka inaan la isku dhex darin raggu inaan iska gelin guri ilaa iyo idan ay dalbaan mooyaane ilaa shay oo kasii muhiimsan baa jira wuxuu u qaataa inuu cawradiisa ku asturo oo shay koowaada wuxuu kaloo u qaataa caadiyaat ilxayaa inuu iskaga celiyo hawadan qabowga dhaxanta waxyaabaha kale inuu iskaga celiyo labada kale muhima saasi daraadeed qofku waa inuu in badan ka fakaraa wixii waliyadribna bikhumurihina calaa juubihina markaasaa ilahay u tilmaamaya subxaana watacaala haweenka muslimaadka waxa islaamku uu dejiyey si aanay zinada kale u badanin tadaabiir kaloo kasii horeysa oo ah inaanu iska gelin guri ilaa iyo idan ay dalbaan mooyaane inaad guri khaawisto meel ka egtaa inaana kuu banaanayn xataa guriga hadaad gelaysa inaad isha la raacin marka hore aad albaabka adigoo aan eegin inaad aayar garaacdo waxa alle subxaana watacaala uu manciyey nin iyo gabadh inay meel gaara keligoodooda fadhiistaan waxaa la manciyey nimaan gabadha u ahayn maxram u ahayn inaanu keligii usoo gelin oo dumaashiga ka waran bay ku yidhaha ilahay rasuulkiisiyo yani gabadha ninka qaba walaalkeed hadduu soo galo kaa ka waran alxamu lmowt buu ku yihi dumaashigaana geeriya buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam idan ma banaana waxyaabahaas oo dhan waxaynu waxaasoo dhan u tilmaamaynaa u leenahay waxaa layna faray ishu inay dhowrsoonaato inaan keli loo wada safrin inaan gabadhu iscadrin inaan rag iyo dumarku isa salsalaamin waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay fitno ninka kaga daran haween kama tegin buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam gabadh haddii waxay xaydato nin kastoo caqli badan le inay xumayso
waxay u badan tahay in xawayso. laakiin hadday ummadda dumarku u hagaagaan waxaad moodaa inta kalena inta badan inay hagaagto, inta ugu badan inta kalena inay hagaagto ayay u badan tahay. akhwati fi lcaqiida waxaan leenahay zinada si looga tago waxaynu u baahanay inaynu islaamka si dhaba u raacno. waxaynu u baahanay zinada cagsigeeda inaynu fudaydino. yani waxyaabaha koowaad ee zinada lagaga tago waxaa kamid ah inuu guurku wax fudud noqdo. ummad haddii guurka lagu dhigo oo dhaqan iyo hidde iyo xinta lagu xidho uu adkaado, macnaheedu waxa weeyaan qofku inuu zinaysto marka in yar oo alla dawray oo naftooda ka adkaatay mooyaane. laakiin ummad haddii guurka loo fudaydiyo zinaduna way yaraanaysa. walidalika nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyay fankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum waimaikum in yakunuu fuqaraa yugnihum allahu min fadli. waxataa kuwiinaa waxaysan u guuriyaba ayuu alla leeyahy subxaana watacaala. wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya war dhalinyaroy guursada buu nabigu yihi. dhalinyaro ninkii awoodi karo guurso, isagaa ishana u roon oo uu qofku ku dhowrsanaanaya diintiisana u roon, wax walba ugu roonay. haddaad taa awoodi kari weyda buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam soonta badsoon. zinadu waa habaash, waa wax foolxun, waa waxaa si keenaya aakhira inaad cadaab gasho, waa waxaa si keensanaya in dhagax lagugu dilo ama lagu dangadeeyo, waa waxaa si keensanaya inaad ilaahay naxariistiisa ka fogaato, waa waxaa si keensanaya haddaad qof ku tilmaamto in adiga lagu karbaasho, waa waxaa si ilaahay leeya kuwa raba inay faaxishadu ku faafto dadka muuminiinta ah aakhiriya adduunba cadaab bay leeyihin. waa kaasi keenay aids iyo herbs iyo saylaan iyo waxa qurun la sheegayo o dhan. xanuunadaasi tirada badan lee la kala qaado o dhan waa ka keenay. waa kaasi keenay in taariikhda bini aadamka marka dib loogu noqdo dumitaankooda uu sababaha. waxlena dhib badan baynu ka soo baxnay, mashaakil badan baynu u dhahay. laakiin inuu noqdo waxaynu alla uga abaalgudnaa, inuu noqdo inagoo macsidiisa badheedh ula dhimaadno wax foolxun. waa wax laga yaqiiqsoodo in maanta hargeysa u ka bilaabno in la arko aflaam pornography xunxun. war muslimka iyo gaaladii baa mamnuucday. hadda waa kaan alle iyo rasuultoona rumaysnayn, diinna rumaysnayn, ayaa wuxuu gartay in waxa kale bulshada baabiinaya, markaasuu mamnuucay intii awoodiisa ahayd. maanta in la yidhahdo pornography ama aflaam xunxun ayaa hargeysa lagu daawada waa yandaro. inay noqoto rag iyo haween si sharci darraa u wada dhaqmaya inay soo baxa waa wax aada u liita. dhalinyaro fudud inay timaada waa wax aada u liita. dayaca waalidku sameeyuun baa muujinaysa. haddii dhalinyaro fududoo badan la arko waa dayacay bulshadu samaysay. ma jecli inaan in badan akriyo tirakoobyada ama ixsaa'iyaadka galbeedka iyo dhibta dadka mashkiladan cagaha la galay waxay ka kasbadeen. laakiin waxay idinkaga filanta in ilaahay idinku yidhi war way xunta ka taga. waxaanan iyada kuwooda idinku akriyaynin nijaasta faafinteedu ma fiicna marka horeba. saasi daraaddeed baan uga gaabsanaya. laakiin waxaynu awoodi kari lahayn inaynu wax badan ka sheegno oo runtii qof waliba uu ka yaqiiqsoon lahaa. wax badan ka tilmaamno waxaasi meeshuu dhaxalsiiyey dadkii mooday markii hore inay ilbaxnimo ahayd, maantana ka hooyayo garan laabtay u xalilaan. yani maanta xadkii way dhaaftay. waxay yidhaahdeen laga darko o dhan waa laga darki waayey. qurun oo dhan baad soo baxay. waanay arkayaan wax lagu burburayo inay tahay, laakiin xal bay waayeen. inagoo muslima oo ilaahay inaga ballan qaaday in qadiyadatan inuu xalkeedu yaallo, waanu inaga fogeyn inaynu meel shishe ka doonno maaha. yani gaala markay fadiilo wanaagba garan weyday ayaa waxay yidhaahdeen war zinada iska dhaafi garan waaye. dabeetana waxay yidhahdeen ninku naag ku dhawnaan fulfulo ama xalaal ku fulo ama xaaraan ku fulo ama wuxuu doone war meel kale ha qabanin. dhakhaatiirtooda saa ku talisa. laakiin waxaan leenahay zina dhammaanteed waa rishaaso. waxaa haboon markaa dadka muslimiinta inay dib isu cabtaan. waxaa haboon dhalinyaradu inay dib uga fakarto. waa mutca zaa'ila. waa waxaana akhriya adduuntoona wax ku taray. inta zina kharashkaaga baxda in ka yarunbaa guurna ku baxda. intaas deganaanshiya la-aan kaaga baxda in ka kooban ayaa laga yaabaa inay kaaga baxdo. balese guurka waxay leenahay tumiinaan buu ka yimaado. ummaddaa degta. waalidiintana waxaan in badan kula talinaya
inay bashooda guurka u fudaydiyaan. xaaraanta iyo xalaasha labadaba inta la adkeeyo in dadku noolaada suurtagal maaha. waa wax kasoo horjeeda abuurka bini aadamka. in la yidhaha xaaraanina ma jirto xalaalina ma jirto. xinaasahan dambe carabta qaar kamid a isku daya inay yidhahdaan labada midna ma jiro, laakiin way suurtoobi weyde. xalaashiina way adkeeyeen oo nimaan 200 kun oo dirham haysan ima guursado. xaaraantiina waa la adkeeyey. dabeetana iyana waxay noqdeen wax aada u xumeyn ka soo baxo. waxaan leenahay xalaasha waa in la fudaydiya oo loo fudaydiya sida alle uu u fudaydiyey subxaana watacaala. xaaraantana waa in la adkeeya oo loo adkeeya siduu alle u adkeeyey. haddii aan ummaddu ka fakerin xumuhu intuu bilowga yeyn iska joojiyaan, wakti dambe oo laga calaa la gaari doonaa. aakhira kama waramayo, adduunkan sheegaya. adduunka wakti dambe lagu halaagsano ayay tegi doontaa. ilaahay waxaan ka rajaynaya subxaana watacaala inaanu kuwa xumaa ku halaagay naga yeelin. xaqa inuu ina tusiyo subxaana watacaala. alle waxaan ka baryanaa in xumaa inaga tahiro, inuu qalbigeena islaamnimadeena ku toosiyo, inaynu isku dayno diinteena inaynu fahmno, inaynu isku dayno inaynu raacno ariiqa xaqa ah. raggana waxaanu sheegaya inta badan iyabaa wax xumeeya, inay xumaa ka daayaan dadka. weliba ciliyatulqowm baa wax xumaysa sida qur-aanku tilmaamayo. dadka inta wax haysata iyo inta maamulka haysataa inta ugu badan umamka fasaadka u horseeda. halaaguna intaasu ka iman. intaasi hadday islaaxdana inta hoosena waa la celin karaa. waxaan leeyahay waayeelka iyo dadka waxgaradka iyo maamulka iyo dadka ummadda hogaaminaya inay ufeejignaadaan ummadda siday xumaa uga joojin lahaayeen, wanaagana ugu horseedi lahaayeen. wallahu aclam wabilahi tawfiiq. sheekh mustafa waxaan iyar oran lahayn bal waxa uu kula talin lahaa qolyahan alaabooyin dhowr oo imika uu noo tilmaamay ay kamid tahay faafida zinada iyo aflaamta iyo waxyaabahaasi iyo waxyaabaha la ismarmariyo iyo kabahan dhaadheer oo iyagana laba cilaba uu ku tilmaamay sheekh mustafa ay mid tahay dhinaca isjibinta iyo soo jiidashada ragga, midna ay tahay xagga caafimaadka. alaabooyinkaasi oo dhan ama aflaam ha ahaato ama kabaha dhaadheer ha ahaato amaba maryaha qaaqaawan ee magaranaysa khadiifka ha ahaato ama waxyaabaha lasmaryaha ahaatee intaba rag ayaa keena oo waa laga bacmushtareeyaa. marka waxaan ka codsan lahayn waxoogaa doctoraha wuxuu kula talin lahaa raggaasi. bismi illahi raxmaan raxiim. nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tilmaamayaa dembigu waa waxay naftaadu kahato aada necbaysata in dadku kugu arkaan. waxaana dadba naftaada u quudaynina ma haboona dadka muslimiinta kale inaad uquudho. waa midda labaad. xumuhu waa wax cad oo la wada garanayo, waa wax cad oo qof waliba garanaya. saasi daraaddeed dadku xumaha inuu joojiya waa waxaan ka hadlayay. masalada xaaraantinimaynta anigu ku degdegi maayo. waayo waa iska suurtagal diraca khafiifa gabadhu inay gurigeeda gudihiisa ku qaadato ama ninkeeda isagu qurxiso. waa iska suurtagal waxyaabo badan in guriga lagu samayn karo. laakiin waxyaabo badan oo aan arkayo oo ku arko magaalada aada ugu badan oo aad moodo maanta dunida in badan laga joojiyeyba ayaan arkaya aada ugu badan ay kamid yihiin cosmeticskiiyo waxaa la ismariya. hablaha waxaan odhan lahaa jidhkiinu sidii uu alla idiin sameeyo ku qurux badan yahay, ha iska googoynina. xanuuna aada u tiro badan iyo balaayooyin badan baa laga qaadaa. markaasaa weliba innaga waxay noo sii raacaa censorshipba ma jiro. wax dawo oo la baado ama wax qaanuunkeenu uu manciyo oo la ismariyaa ma jiro. taasi waxay sababtay wax badan oo Yurub markaan joogay aan iska ilaalin jiray oo cunna ka kale wax la ismarmariyo waxa kale ayaan arkiisa gudaheeda ku arkay. ma rumaysanaysaa arkiisa gudaheeda inaan ku arkay cunna ay ku jirto doofaarka lafiisu halka iskaga ragib maa dheecaanka yar u dhexeeya ku jira raashin ku jira arkiisa lagu cuno. laakiin waxa weeyaan cidna wax ma baado, cidna way jallaatiin waa maada caadi oo la wada yaqaano. waa lafaha doofaarku ama lafaha halka iskaga laalaabmaan dheecaanka yar ku jira weeyaan. waa maada ay u isticmaalaan in waxa biyaha iyo waxa subaga inay isqabsan karaan. biyaha iyo subag way kala socmaan marka la isku daro, laakiin ay isqabsan karaan baa loogu isticmaalaa. jallaatiin baa lagu iibiyaa arkiisa gudaheeda. idan waxaan odhan lahaa dadka baacimishta kaana waa ilaahay ka cabsada waxay iibinaysaa hubiya. asaaq xalaal aad doonaysaa
waan garanaya kolley wax badan dadka jaahilnimo u geerayso laakiin waxaan odhan lahaa war ilaahay ka cabsado idina wax iska hubiya oo wax xalaala gada waxa xunna dadka ka joojiya ha u keenin wallahu aclam sheekh mustafa kimikaliskaasi aa soo tilmaantay hablo badan ayaa isticmaala oo qaar badan midabkoodii asalka ahaa u dhaawacay xanuunana mararka qaarkood wejiga u geystay haddaba maxaad tala siin lahayd gaar ahaan daayarta arrimahaasi ku khaldamaysa bismi illahi raxmaan raxiim qofka muslimka haboon inuu islaamnimadiisa ilaashado intaana waxaa shareec ahaan culamadu ka tilmaamto aanan sheegin waxaan jeclay inaan qodob ka fudud tilmaamo ah maxaa loo marsadaa su-aasha ugu badana dadka maskaxdiisa kusoo degdegta waxa laga yaaba inay tirahdo waa qurux ma jirtaa qaaciido qurux la yidhahdo bini aadam isku waafaqsan yihin matala kuwa cadcad european midabka ugu quruxda badan la ay ka helaan waa inay kafay noqdaan ama brown cadceeda isu dhigaan way wadaan inay ismadoobayso daraadeed gabadha reer yurubka ah dabeetana waxay tidahdaa kaafiga inaan u ekaado kale kaafigu maxay idin leegay idinka kaafigan lacagta kafay bay rabtaa inay u ekaato oo ay brown noqoto midabka brownka loo yaqaano kuwa midmadoobe waxay rabaan inay cadaadaan oo ay iscadeeyaan labada dhanankee qurux ba jirtaa yani qurux waxa la yidhahdo qaacido laisku waafaqsanya ma jirto laakin waxaa jira wax laisku waafaqsanya oo la yidhaahdo jamaal ilafcaal quruxi waa qofka dhaqankii khilqada ilaahay baalo adigu waxba kama bedeli kartid abuurka allah iskale subxaana watacaala lama doorto maaha wax doorasho ku jira wax doorasho ku jira maaha laakin waxa doorashada ku jira waxa weeyaan waa dhaqanka qofka waxa qurux badneeya ama waxa fool xumeeya hadduu qofku dhaqan fiican yahay gabadh kasta oo qurux loo guursado hadday dhaqan xun tahay naf badan oo yeelanaysaa ma jirto waayo aragtidu wax ma tarto ee qofka dhaqanka iyo waxa kasoo fulaa wax sheega sidaa daraadeed waxaan idinkula talin lahaa marka hore in la fahmo horta quruxda waxay tahay jamaalka dhaftiina waa jamaal ilafcaal waa qofka dhaqanka kasoo fula ayaa ah waxa quruxda dhabta ah qofku intuu dulqaad yahay intuu xaliim leeyahay intuu caqli badan yahay intuu naxariis badan yahay intuu dadaba dhaqan badan yahay dhaqamaatigiisa qofku siduu u egyahay baa quruxdiisa sheega laakiin wejigiisa siduu u egyahay wax badan ma sheegto kaasi waa qodobka koowaad oo runtii u baahan walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu sheegaya gabadha sababaha loo guursado wuxuu tilmaamay raggu waxyaabaha ay dumarka u guursadaan inay kamid tahay hunguri dhaqaale inay haweenku lacag haysato isleeyaha dhaqaalaha ka agdhawaad inay kamid tahay qurux laga yaabo in isleey gabadhu way qurux badan tahay midabka iyo quruxda badan agare waxaa laga yaabaa inay kamid tahay xasad inay reer ciliyatulqawma magaalada reeraha ka tilmaaman ama dhaqan ama wax lagu soo sheegi jiray markaa dadku uu maamuuso inay ka tirsantahy waxaa la arkaa buu nabigu yihi inay tahay diinta waxa loo guursado tala bixin nabigu wuxuu ku bixiyey fasfar bidaati diini taribat yadaat bui ka diinta fiican yani ka dhaqanka fiican guurso ayuu nabigu sheegay ragga markii la tilmaamayay yani haweenku iyana waa lamid ragga maxay u guursataa nin waa nafsi lasbaab inay qurux ku raacdo inay adduun ku raacdo inay magac iyo maamuus uleeyahay ku raacdo laakin iyagana wuxuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam ida jaakum minman tardawna canhu diina wakhuluqa war hadduu idin yimaado min diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli katii fasawijuuh buu nabigu yihi u guuriye ninkana waxa lagu qiimeynaya inuu dhaqanka iyo akhlaaqda noqdo idan ugu horeyn waxaan odhan lahaa quruxi waa dhaqan iyo diine maaha midab kaasi waa qodobka koowaad qodobka labaad ilaahay wuxuu ku tilmaamay inaanay banaanayn khilqada in la bedelo in dhagaa la iskoogooyo in midabka la bedelo waxaas inay mamnuuc tahay walidalik ba waxyaabuu shaytaan ku ballan qaaday inuu yeeli doono fala yugayiruna khalqa allah waxyaabuu fari doono ayay kamid ahay saa daraadeed culamadu waxay leeyihin ma amaano laakin aan dhan kale masalada kasii tilmaamo caafimaadkaaga siday ku tahay se maanta markaad dhalaasho dhowr bilood kadib dhalaalka ama wadaysa waxaa xaqiiqaa inaad u bantaala in kansar kugu dhaco inaad cadceeda jidhkaagu xamili kari waayo in xanuuno badan oo maanta jidhkaagu midabka uu leeyahy uu difaaca aanu difaacmi doonin waxaa hubaala in yar dabadeed inaad ka calaacali doonto waxaad maanta isku dhalaalinaysa
intaynan islaba gaadhin diinta waxay ka qabto waxaan leenahay caafimaad ahaan maxay ka sheegeen dadkii waxaan sameeyey ama chemist ha ahaadaan dhakhaatiir ha ahaadaan waxa kale maxay ka sheegeen dhammaantood way ka digayaan walidaalika baa wadamada qaarkood waxa ugu badan ee dhulkan la isku mariyay mamnuucda sidooda ka yahay inay soo galaan laakiin wadankeenani ma leh cid wax mamnuucda iyo cid wax heesaba mid suna iyo mid voicena iyo mid waliba way timaataa waa laga yaabaa 2 usbuuc inaad caddaato laakiin waxaa la hubaa inaad aada u arag xumaan doonto haddaad sii wato idan qurux dhowr usbuuca oo arag xumi ka dambayso waxa ka roon adoo khilqada alla ku siiyey ilaashada hooyada nadaafad iyo wixii alla kuugu talagalay ku ilaashada waxaan leenahay markaa dhaqan ahaan kuma fiicna oo diin ahaan kuma wanaagsana oo caafimaad ahaan kuma wanaagsana oo ka saddexaadna waa qish waa qiyaamo waxaanu ahayn qofka muujistaane waa kii nabigu ilaaha wuxuu la mid yahay maxay soob zuura ama waxaan khayr lahayn qof gashaday yani waxa weeyaan waa qish ku jira waxaanad ahayn oo dadka isugu tusayso ama guur ha noqdo ama cid ha noqoto waxaan xaqiiqo ahayn oo aad muujinayso ama hadduu yahay waxay gabadhu isku qurxinaysaa wixii alla baneeyey yani caafimaadkeedana wax yeelayn ama qasil ha noqdo ama xinno ha noqdo ama dad kale ha noqdo ama wax laysku nadiifiye ha noqdo ama shaamba ha noqdo ama wuxuu doonaya ha noqdee waxaan khilqada wax ka bedelayn laakiin nadiifinaya hadduu yahay waa wax loo baahan yahay qofka muslimkaana u banaan والله أعلم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وضبطت عشلتها الحسيني إسلامي ستيريو عن بوكشوب أما تسجيلات الحسيني الإسلامية. هل كنا وحنا نكتب بالدين محاضرة العنوان كذي هي أسباب الاستقامة أو نسوي شيء دون ولا الشيخ مصطفى حاج إسماعيل هارون. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا رب الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إخوتي في العقيدة waxaan isku dayayaa inaan wixii alla iga karsiiyo ka idhaahdo mawduucana asbaab alistiqaama ama bitaxdiid min asbaab alistiqaama waxyaabo kamid a waxyaabaha qofka muslimkaa inuu toosnaado ugu yeedhaya. waxaynu ognahay islaamku waa tawxiid iyo islaamnimo dadka loogu yeedho laakiin maaha nadariya ama fikrad maaha maskaxda gasho oo quran ama qalbiga degto oo keliya waa camal iyo dhaqan qofku uu la yimaado. wuxuu u baahan yahay qofku markaa inuu helo caqiidadaasi uu qaatay ee tawxiidka ama ilaahay rumayntiisa subxaanahu watacaala inuu garto wixii ku sugi lahaa oo u diidi lahaa inuu ka inxiraafo ama ka wacwacdo ama uu ka baxbaxo. iyadoo dhanka kale aynu leenahay dhaqanka bini aadamka kama mid ahaa inuu calaa wasiila waaxida ama straight line inuu raaco dhaqanka bini aadamkaas kuma macruuf aha. bini aadamka waxaa la yaqaanaa noloshiisa oo dhami inay tahay nolol labdaba ay ku jirto, nolol sensual, nolol marna kor u kacda marna hoos u kacda. hadday tahay dareenkiisa, hadday tahay siduu u fakerayo, hadday tahay siduu u dhaqmayo, way ku adagtahay qofka bini aadamkii inuu straight line raaco. waana dabciga waa lagu abuuray subxaana watacaala. weliba markaasa waxaa kaloo jira baynu leenahay shayaaiin ljini walins oo iyana diyaar u ah qofka inay xaqa weydaariyaan, asaalib aada u badan adeegsanaya si aanu qofku u sugmin. marka hore si aanu islaamnimo u qaadan, marka labaad hadduu muslim noqdo si aanu islaamnimada ugu sugmin. haddii labadaa shay markaas ku darsamaan shahwaatu nafs iyo bini aadamka naftiisu waxay raadacaynaysay
iyo shayaadiinta jinka iyo insiga oo isu gargaarsanaya siday dadka u ambin lahaayeen markay isku darsamaan waa dhib aad u tiro badan oo qofka ay ku adkaanayso inuu ku sugmo xaqa. idan asabaat cala alxaq aw alistiqaama waa eraya isku macno dhadhown oo qofku inuu xaqa ku sugmo ama jidka toosan inuu raacaa waxay qofka uga baahan tahay wax badan. walidalik baa waxaad ka garan kartaa xadiidku imaamu Tirmidhi warinayo ee xasanka uu ku tilmaamay ibnu Kathirna fi tafsiri uu leeyahay bishawaahidihi waa saxiix. waxa uu weydiinaya Shahr ibn Hawshab ninka la yidhaahda wuxuu leeyahay Ummu Salama ayaa waxaan ku yidhi ilaahay raalli aan ka ahaado ummahatul mu'miniinka kamid ahayd ya ummi lmu'miniin ma kana aktaru ducaai rasuuli llahi sala allahu alayh waalihi wasalam ida kana cindak. ummi lmu'miniin muxuu yahay baryadii nabiga calayhi salaatu wasalaam ugu tirada badnayd ama ducada ugu badan ee uu ku ducaysto markuu gurigaaga joogo ducadaad ka maqasho nabiga calayhi salaatu wasalaam oo uu ku ducaysto maxaa ugu badnaa baan ku yidhi buu yidhi. waxay ummulmu'miniin ku jawaabtay ducada ugu badan ee nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu gurigayga joogo uu ku ducaysan jiray waxay ahayd ya muqallib alquluub sabbit qalbi calaa diinik. ilaaha qalbiga bini aadamka gedgediyow qalbigayga diintaada ku sug. yani nebi maxamed baa markaa ducooyinkiisii ugu badnaa waxaa kamid ah calayhi salaatu wasalaam inuu ilaahay in badan baryayo o weydiisanayo in ilaaha qalbiyada bini aadamkaa gedgediya uu qalbigiisa xaqa ku sugo. walidalik ba xadiidkii saxiixu muslim ku yaalay cabdillahi ibnu camar ibnu caas warinayana waa ku tilmaamaya inuu nebigu calayhi salaatu wasalaam min ducaahi ay kamid ahayd allahuma musarif alquluub sarif quluubana calaa taacatik. wax fudud maaha markaa qofku inuu sug maaha ama inuu ariiq toosan raaca wax fudud maaha. bale ilaahay ba subxaana watacaala qur-aan ku tilmaamaya xataa inay nebiga khatar gelin gaadheen wain kaaduu layaftinuunaka can aladi awxaynaa ilayk litaftarii calayna gayra waida latakhaduuka khaliila walawlaa an sabatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shayan qaliila idan laadaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat uma laa tajidu laka calayna nasiira. ilahay baa wuxuu tilmaamaya subxaana watacaala inay ku dhawaadeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inay jidka ka weeciyaan oo ay markaa saaxiib ka dhigan lahaayeen laakiin alla uu sugay subxaana watacaala. idan waa qadiyad u baahan qof kasta oo muslima inuu muddo ka fekero. karti badni kuma timaado waxay u baahan tahay inu alla ku waafajiyo subxaana watacaala adna aad dadaal la timaado. idan istiqaamadu waa inaad toostid. istiqaama yani fi luga waa ictadala wastawa waa toosnaaday ama waa qumay ama si fiican buu shaygu isu taagay ama shaygu icwijaaj male alqallaac male. waxa la rabaa wuxuu yahay in islaamnimada sidaynu ugu dhawaaqayno inaynu ugu toosnaano. hadday taasi dhacdo qur-aanku wuxuu inoo tilmaamaya in ajar aada u badan la leeyahy. in aladiina qaluu rabbuna allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljanna alati kuntum tuucaduun. idan ajar aada u badan baa jira laakin waxay u baahan tahay juhdi aada u badan in la bixiyo. walidalik baa xadiidkii nawaas ibnu samcaan uu warinayey oo kuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo jid ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam tusmo ku bixiyey. tusaale ariiq hareeraha ay ka raacsisan yihiin laba derbi laakiin albaaba ay ka furan yihiin. albaabadaasi daahiya ay kasoo laalaadaan. jidka halka laga galo uu taagan yahay mid dhawaaqayo le wardada uu dhammaantiin soo gala jidkan oo ka kala weecweecanina. albaab yaroo kasta cid ay ka dhawaaqayso ama daac kale uu dhawaaqayo uu leeyahay isku furin albaabada haddaad furtaan waa geli doontaane. nabiguna calayhi salaatu wasalaam uu sii tafsiiray. yani wuxuu tilmaamaya xadiidku cumuuman jidka kan in makhaatir badani ku xeeran tahay ama wax badan oo qofka xaqa ka weecin kara. waxaan markaa isku dayaya maaha alistiqaama nafsaha inaan ka waramo laakin inaan wax ka tilmaamo min asbaab alistiqaama waxyaabaha qofka ku bixinaya ina uu jidkan ku sugnaado. sufyaan ibn cabdillahi thaqafi xadiidkii saxiixu muslimka ku yaalay markuu ninkaasi nabiga weydiistay calayhi salaatu wasalaam qul lii fi lislaami qawlan laa asalu canhu axada bacdak. intuu nin nabiga u yimi wuxuu ku yihi calayhi salaatu wasalaam ilahay rasuulkiisiiyow islaamnimada weedha iga sheeg aanan ciddanba wax weydiinin
mar qura waxidhe dabeetana ciddan bay wax weydiin maayo. waa eray aada u adag islaamka oo dhan in qof mar qura jumlo loo siiyo oo dabeetana uu ku kaaftoomo intaa oo cid dambe aanu wax weydiinaynin wax fudud maaha. su-aashaasuu nabiga ninkan uu leeyahy wuxuu leeya weedhii sheeg aan intaan islaamnimada ka qaato cid dambe aanan u baahnayn aan wax weydiiyo. waatuu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam qul aamantu billah uma istaqim. waxaad tidhaahdaa ilaahay baan rumeeyey aamantu billah weedhaade uma istaqim dabeetana ku toosnow baa la yihi. weedhaadhadoo ku toosnow. idan toosnidu wax fudud maaha waa islaamnimadii oo dhan. lakin waxaan isku dayayaa inaan markaa wax ka nidhaahno waxyaabaha keenaya qofku inuu toosnaado aan waliba tacbiir kala isticmaalno. sadaad inuu qofku wada toosnaadaa way adagtay, laakin waxaa loo baahan yahay siduu nabiguba sheegay calayhi salaatu wasalaam almuqaaraba ama sadidu waqaaribu buu nabigu la alayhi salaatu wasalaam. yani ma awoodi kartaan buu nabigu ku tilmaamaya inaad toosnaataan. istaqiimu walan tuxsuu buu nabigu alayhi salaatu wasalaam xadiidka ibnu maaja warinayo albani tasxiixinayo. istaqiimu walan tuxsuu toosnaada buu nabigu yihi mana koobi kartaan. laakin maxaa looga baahan yahay sida xadiidka kale uu nabigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam sadidu waqaaribu. asadaad inuu qofku la yimaado oo niyaadki iyo aqwaashiiyo waxa kan oo dhan uu toosiyo isku dayana inuu barta haleelo. masalan haddaad dugtamayso oo aada meel ku dugtamayso way yar tahay barta lagu tilmaamo cidda la heshaa, laakiin waxaad samayn kartaa muqaaraba. waxaad adigu ku dadaalaysaa inaad barta la hesho. waa bychance markaa inaad in yar la weydo ama in haddaad laakiin tadriib ku qaadato bartaan sidaad ula heli lahayd waxaa dhacaysa marba mar ka dambaysa inaad uga sii dhawaato. haddaad maalmaha hore dhugta laga yaabo 20 centimitr inaad u jirsato, maalmaha dambe waxaa laga yaaba inaad 10 centimitr usoo jirsato, maalinta kasii dambaysa waxaa laga yaaba 5 centimitr inaad u jirsato, mararka qaarkood inay kugu dhacdo marmarna inaad la yaro seegto. idan asalka qofka muslimkaa laga rabay waxa weya asadaad walmuqaaraba inuu meesha tan u qasdiyo marka hore siduu ula haleeli lahaa, iyo inuu isku dayo siduu u asiibi lahaana inuu u dadaalo. haddaad meel cidlaa u tuurtaa asalan baanad marka hore u dhaqaaqin.